أسكتي نحن العيد إنك جيش يا وحيسكو قبصة لأن قف كان صانو أخر عدسة عن قلدوا عدسة عن قلدوا عدسة أنا سحسن رقدت كان السحابة ما هو ضد مسلمين وتابعين علم السحابة ذاك قاتل مثل كان حو أخرنا قراءة ابن مسعود كان حو أخرنا قراءة أبي بن كعب قراءة أبو درداء كان كلام مدينة كي بعد قراءة علي بن أبي طالب وعثمان هل كاسم كقلاف كقعي هكا قلاف كقعي سحابي وأرك مرك إشق إشق لي حذيفة ابن يمان وسحابي جلوي قان صاحب وسير رسول الله أنا كسرت هاي الجري مركو أركي جيش كنا دجال ربان والقرآن كده حدث إيه محيه تسكوه أنا أحسن أنا أحسن أذا قال دنس ليه مركو سوحو فكرة دوائم هذي إيه أبو بكر رضي الله عنه مركو سوحو كويري أبو بكر أو سامح حيه تو أنت أصعد عضي دت القرآن كأي قانا وارد حيه تقال ده كوشي جدا صو ما فينا القرآن كنا نقرنه وقرنه وجمعنه صو سياسة قرآن سيد تراد إنجيل سودي عمن مركو أبو بكر واعب صدي وكاستاري وكاس يرسى وسمعنا هو هاي واحد النبي وصل سمعين صحابه اسكي الى الجرين ان واحد بدعاء الا امادان اما واحد اسلام كب احسن الا امادان وحس النبي كارك الا امادان بسم الله الرحمن الرحيم مرحبا بالجميع لما ولا لك تحبيك سفير اسلام كو ان سلام لك استو جوكتان وسدا نوغ برتين برامج دي نوع يغلنت اها او نوغ ترى غلنت ايرتا ان نوغ فايدستا ان شاء الله تعالى وحي الله ان غرسين بيدنا كريم ما انت حوانا مواضيع دور اه ومهم اه وكو غررينو جهد العلماء يكون سمعين الكتاب والسنة سيدة علم الله يحفظيه القرآن كي سنة النبي عليه الصلاة والسلام وإله سبحانه وتعالى هذا الكسكو خد بغمنا إنا نحن نزلنا الذكرى وإنا له لحافظون مركا القرآن كي سيدة الله جمعيه والله أروريه وصحابة يقود ذالين وسيدة التوراة إنجيل وسعودة يعملين يعني كبلاوينا مركا رسول صلى الله عليه وسلم حوق يريوذي القرآن كو متفرقة والله ما كي القرآن كسوه الدقي وإله سبحانه وتعالى آيات قدام بيسوا تقوى يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبتهم لا يظلمون مركا أرسلك حجابتي صلى الله عليه وسلم وقرآن كنا قدام استرمي دينتي أحكامتنا قدام استرمي وحاجة الوداع الله سأكسو دجي أسوى عرف جوغة اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا ما أنتم حد قدام استرمي إله نعمة ديسة مركا آيات أسكدب وح أحكام مسود دقين مركا oo marka yaacdeenayso islaamku inuu ilaahay raali nooga yahay oo diintu ilaahay raali nooga yahay oo islaamku yahay marka rasuulku sallallahu alayhi wasallam ku dhintay saxaabadii radwanullahi alayhim ee qabaailada carabta qaar kamida yaa islaamku ka laabtay oo maadaama anagu dhintay maxay tahay ninkii madaxda ah meesha ka baxay anagana diintu ka baxayna marka dagaalada bilowday yara xuruub ridda loo yaqaan xuruub ridda dagaalada dadkii islaamku ka ridoobay labay iyo dad nabinimo sheegtay afar ah oo saddex rag iyo gabar dumar dagaalada markaa Abu Bakar ba saxaabada isku raaceen oo markaa Abu Bakar yaa la doortay inuu noqdo khaliifkii muslimiinta qofkii u horeeyay maadaama rasuulku uu la soo hijray sallallahu alayhi wasallam dagaaladii markaa oo dhacay waxaa ka dhalatay dadkii quraanka xifdisana quraada aha inay maxay heeto dagaalkii ku wada dhinteen in badan kamida markay dagaalkii markaa ay ku wada shahiideen Umar arkay markaa arintii ku baraarugay oo fahmay markaa suur ahaystay quraanka amuu dayacmada sidii tooradii injiil ay u dayacmadeen أما القرآن كذا يعمدا مركز وح أما فكرة دواء ما هذي إيه أبو بكر رضي الله عنه مركز وح كويري أبو بكر أو سامح حتى أنت أصعد عضي دت القرآن كأي يعني قانا وارد حتى قال ده كوش جدا صو ما فينا القرآن كنا نقرنه وقرنه وجمعنا صو سياسة قرآن سيد تراد إنجيل سودا يعمل مركز أبو بكر واعب صدي وكاستاري مركز يرسى وسمعنا هو ده واحد النبي وصل سمعين صحابه اسكي الى الجرين ان واحد بدعاء الا امادان اما واحد اسلام كب احسن الا امادان وحس النبي كارك الا امادان تاسو ما ك استاغ ما و يرسى وسمعنا يا ارين وس النبي سمعين النبي القران ما كو سو دغت ما وقت اموس هي دغالدي فرح بدنا يا جهاد كو جرى اسلام فافتان دين اسلام ك يا هاجينتي امدي عربيه اسلام كو سو بخي وقت كو قاتاي مكا قران كي متفرق اه او ميل كلا دو كو كلا قران يو دنت لكن قران كو دمهستر يحي دد كحفتسن اي بدن يين مكا لكن دغالكي بابا كد كو شيده دد فر بدن مركا قدي دغال لو بولا غلو اي ما هي صحابه قران كي قنا اي شهيدان مركا وها كا دالن قران كي نو ديعمدو قران كي نو ديعمدو ابو بكر مكا ارنت مكو خوغار كروغي مركا دم الله با قلبي اسكو شرحي مركا سو هو امر كو بخيي اي ما هي هتو ان ارنتا لو استاغ هي ما هي واخ كبلونا markaas labada talada markuu wax dhaxtaala Umar iyo Abu Bakar Umar marka ma qaliif ma aha laakiin wuxuu la taliye u yahay Abu Bakar uu la taliye u yahay radiyallahu an Abu Bakar marka maamulki iyo khilaafadii muslimiinta ee kursiga Nabiga kaleysa sallallahu alayhi wasallam ka baxay ku fadhiye radiyallahu an marka saari xagee wax ka bilaawnaa marka suur ninkii quraanka qori jiray iyo intii quraanka qori jirtay waqtiga Nabiga nolosha sallallahu alayhi wasallam iyo intii xifdisan haloo yeero marka waxa la doortay Zayd bin
ثابت و آه صحابي القرآن قرر جري كاتب الوحي وانا ها عرض الأخير مركز الرسول صلى الله عليه وسلم جبريل سنة كسته هالمر القرآن قصو بندق جري رمضان كسته هالمر قصو بندق جري مكا القرآن قرر رسول لا لا أخرج رسيل سبع عمل كرد مو عندري مكا لو استدارسنا مكا سنة كود دمنا النبي عليه الصلاة والسلام وحد محيطه رسول كأه وعرض للسمية أما سبع عمل كرد للسمية جبريل لباجر رسول كان حول لسي سمي زيد بن ثابت مركب وحا قرآن كسي تس رسمي وحف دسان وقعان توقو هاي زيد بن ثابت أساق الله وكيش مركب أساق الله وكيش وحال يري تق وكود حواريك صحابة قفل بوحو قرآن النبي كقري صلى الله عليه وسلم سواء أروري قرآن كي يقرص وجمعي أما كان زيد وحو مكدد وحال وحي سالة مكا قد يالبحي وزيد مدح ويهي هاي ما دام أساق عرضي قدن بي وجوغي واندقي النبي قرآن كوصم واندقي وجوغي marka saxaabada inta marka quraanka xidhsaneed iyo Usayd madax u yahay yaa waxa amar lagu bixiyay in quraanka la qoro marka in quraanka la qoro qof kasta markii loo tago marka aayada nabiga ma ka baqashaa nabiga ma ku akhriyaa nabiga ma ka xirkaa xifdiyaa qofka marqaati keen ilaa marqaati uu la yimaado hebel markii akhriyaa tamam marqaati amal oo kale ku dhawaad uu la yimaado cadeynaysa inuu aayada nabiga ka akhriyay markaas quraanka la qoro jiray marka ilaahay qabqab qadartiisa markaas ilaahay wuxuu saqiray sanad labada sano oo wakar u hayay in quraankii kaamil ah oo dhameystiran la qoro quraankii dhameystiran la qoro markaas waxa loo baxshay mushaf waxa la dhigay guriga Abu Bakar marka halkaas ama quraankii ku aruursamay marka ay ku xalismatay cabsidii laga qabay quraanka inuu dayacmado hadii saxaabada xifdisan ay geeriyoodaan imash ka baxaan ka halkaas ilaahay ku ilaaliyay marka inaa nahnu zalla dhikra wa inna lahu la hafidun oo saar uga duwan yahay kitaabadii kale inta uga duwanaa intaas markii marka Abu Bakar waa geeriyooday waxa booskiisa soo galay Umar radiyallahu anhu kitaabkii mushafka waxa la dhigay guriga Hafsa la dhigay markii quraanka la aruurinaa marka looma fiirin xuruufta quraanka ku soo degato 7 xuruuf ilaa 10 xuruuf ala shay qiraa'aad marka saxaawada maysan marka dhanka kama fiirin quraanka dhan waa la qoray qof walba xarafkii nabi uu kaga bartay xaraf waxa laga wadaa qiraa'aad uu ka bartay ayaa waxa ay tahay 7 qabiil oo maxay ahayd qabaailada ugu waaweynaa iyo quraanka luqadooda ku soo degay markaas sabcata ahruf ala way qana marka qabaailada marka luqad lahjadooda quraanka ku imaaday marka qof walba xarafkii nabi uu kaga bartay yaa marka lagu qoray qof kasta marka looma fiirin xaraf gaar ah ama fiirin kulli xurufti uu quraanka ku soo dego dhan yaa lagu qoray mushafki Abu Bakar mushafki Abu Bakar kadibna waxa ku xigay marka Abu Bakar Umar khilaafadii ka qaatay Uthman baadana yimid Uthman ma ku imaaday yaa qadiyad kale hadana soo baxday qadiyad kale soo baxday hadana quraanka in marka la qoro ka dhaadatay qadiyad kale soo baxday waxa ahayd marka waxa ahayd ta saxaabada marka qof walba xaraf gaar oo nabi quraanka kaga bartay xaraf gaar oo nabi kaga bartay reer Madiina waxay akhrinayaan quraadi maxay tahay xarafkii Uthman iyo Cali reer Iraq waxay akhrinayaan Abdullah ibn Mas'ud saxaabigii loo diray inuu dadka quraanka baro Umar u diray markii magaalada Iraq la furtay Sham waxay akhrinayaan qiraa'at Ubay Abu Darda reer Masar marka dagaalada kamid oo maxay tahay Adribijan ka dhacay markaas saxaabadii waxa isugu imaaday saxaabada Iraq ka baxday iyo muslimiinta Iraq ka duushay iyo muslimiinta Shaam waxay ku kulmeen xuruub la dagaal bilaad Faris lagu furnaa Adribijan ee Turkiga agaarkeeda maxay tahay duulaan ka dhacay ayaa waxa isugu yimid reer Shaam iyo reer Iraq marka Shaam iyo Iraq waa magaalooyinka ugu horeeyay muslimiinta ay la wareegeen Islaamka toos u galay marka laakiin laba qiraa ay kala wataan laba xuruuf ay kala wataan ee Qur'aanka ay labadooda kala xambaarsan yihiin marka askartii dhexdeeda ciidankii jeeshkii waxay isku qabsadeen qofkaan saanu akhraad saan qalad waa adisan qalad waa adisan ana saxsan dadkaana saxaaba ma aha waa dad muslimiin oo taabiciina cilmiga saxaabada ka qaateen midkan wuxuu akhnaay qiraa'ad ibn Mas'ud kan wuxuu akhnaay qiraa'ad Ubay ibn Ka'ab qiraa'ad Abu Darda kan kale Madiina ka imaaday qiraa'ad Cali ibn Abi Talib Uthman halkaas markaa khilaaf ka kacay saxaabi waa arkay markaa isha galiyay Hudhayfa ibn Yaman waa saxaabigii loo yaqaan saaxib usir rasuulillah waxaa ninkii sirta hayn jiray markuu arkay jeeshka inay dagaal rabaan oo quraanka dhexdiisa ay maxay ahayd isku haysta ana saxsan ana saxsan adaa qaldan isleeyeen asaga ma uu da saxaabigu uu dareensan yahay laakiin ayaga ma daneysan markaas uu Madiina ku soo cararay markaas uu Uthman u sheegay Uthman nafsal qadiyo arkay wuxuu arkay macallin quraan ku akhnaa qiraa'at Cali macallin kale qiraa'at Uthman ku akhnaa macallin kale qiraa'a kale ku akhnaa halka aydana Madiina khilaaf marka amar waxa lagu bixiyay quraanka hal xaraf lagu qoro lahjada quraysh aa lagu qoray marka lahjada quraysh aa lagu qoray marka halkaas waxa ku xalismatay jamcul uula iyo jamcul thaniya loo yaqaan maxay tahay quritaankii koowaad Abu Bakar suusa quraanka u dayacmana quritaankii labaadna waxa waa tii Uthman suusa quraanka u dayacmana halkaas waxa ku xalismatay marka kitaabkii oo la qoray oo dhameystiran oo maxay tahay wax dhibaato maxay tahay awal waldaba looga qabin halkaas ay ku soo afjarantay waxa qaar dadsiga kan noqon doona sida ahadiista loo aruuriyay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh